qorshaha wadanka Mareykanka uu ku doonayo inuu magaalada Berbera ku yeesho saldhig ciidan maxaad kala socotaa waxa la ogaaday taliska ciidamada Mareykanka ee qaybta Afrika inay ku sugnayeen bishan aynu ku gudo jirnay 12aad 4teedii ilaa 17keedii magaalada Asi Berbera ee xarunta gobolka Saahil hadaba muxuu yahay qorshaha ay halka u joogeen taliska ciidanka Mareykanka qaybta Afrika warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna Hargeysa iyo Washington ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ka dhaxayay isku soo dhawaansho ballaaran kadib marka uu dariiqa u jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo safar halkaasii ku tagay sanadkan aynu ku guda jirno. Intaas kadibna waxa bilaabmay iskaashiga Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka waxa jira heshiis horyaalla madaxweynaha waddankaasi oo saxiixiisa uu sugayo. kaasi oo ay iskaga kaashan doonaan Hargeysa iyo Washington dhinaca militariga iyo sida oo kale danaha uu Mareykanku ka leeyahay geeska Afrika. Waxaase si weyn uu Mareykanku maanka ugu hayaa marsada marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Berbera inuu ku yeesho saldhig ciidan taasi oo iminka dardargelintiisu ay socoto. Waxaana la ogaaday toddobaadkan aynu ku guda jirno saraakiisha ugu sarreysa qaybta Afrika ee ciidanka Mareykanka oo ku sugnaa muddo 13 casha ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saahil. Halkaasi oo ay ka indhaindhaynayeen goobta ku habboon ee ay ka degi karaan iyo sida oo kale shaqada dekeddaasi sida ay u socoto. Dumuquraadiyada iyo xasiloonida ka jirta halkan ayaa caalamku si weyn indhaha ugu haya waxana qiimaheeda kor u sii qaadaysa dekedda Berbera oo ay doonayaan wadamada caalamka ugu awoodda badani inay soo degaan oo halkaasi ka helaan saldhig ciidan. Heshiiska Soomaaliland oo ka madax bannaan sheegashada Soomaaliya ee uu Mareykanku kula shaqaynayo ayaa isaguna qayb libaax ka qaadanaya aqoonsiga Soomaaliland ee 30 sannadood ee ugu dambeeyay u xusul duubaysay. Waxaa jiray ciidamo kale oo iyaguna waddanka Mareykanka ka tirsan hase ahaatee ka yimid Jarmalka oo iyaguna ku sugnaa muddada 13 casha ah magaalada Berbera. Kuwaasi oo qayb ka ahaa taliska Afrikoon ee waddanka Mareykanka ee quudaraynaya inuu ka helo magaalada Berbera saldhig military. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.